بسم الله الرحمن الرحيم وكلانتي وعانا وناكسان دا وديال واحد كسو رواتان وراركي وقدن بيه قده هيا عالم كبا او حيليغان او يدين هاي سومالي ليف ميري قدبادا ادوركي نقود دا واندون تان نساحب يالو حاقيبكا يا كدن بيه ان حوغا غالسون اي كبحان مغالا دا قرعيل اي قبل كيقل قدود حوغا ايار ادي كغاها نا عيد دا كدن بيه سي شيخ شاكر وشاعة كقادي سببتا او قبحان degmada Gurceel ee gobolka Sigul Gudud oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen iyagii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo hal dhinac ah gudoomiyaha degmada Gurceel oo soo saaray hanjabaada cusub iyo dad ku sugan magaalada Gurceel oo la xirxiray hoggaanka sare ee amniga Soomaaliya oo ka jawaabay eedeen uga timi xoogga gaalsuna hadaba eedeentaasi maxay tahay xoga ayaan idinkaga haynaa daawadiyaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee fadlan hadaan nagu cusub tahay channel-ka subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada sidoo kalena si share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino adna aad ku maasantahay daawashada iyo la socodka waxyaabahan halkan aan soo gelino markana aan ku bilowno qodobadii horudhucda daawateen oo intaas ka faafasan Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa markii ugu horeysay sheegay in maamulka Galmudug dalbaday in ciidamada iyo hoggaanka Alsuuna laga saaro Gurceel si loo gudagalo tabashadooda taasina ay aqbaleen xogaga Alsuuna wasiirka ayaa u mahadceliyay gudiga qabanqaabada ee waawanta ka dhaxwaday kuwaasi oo ku guuleystay in hoggaanka Alsuuna ay aqbalaan dalabka Galmudug nuxurkaygu waxa uu ahaa nimankan Gurceel in laga saaro oo dadkana magaalada ay ku soo noqdaan wixii ay tabanayaan ha ka hadlaan nimankii ayay arintaasii ka ogolaadeen wulina way isku maqan yihiin ayuu yiri wasiir Falagle in deegaanka nabad yahay farxad ayay noo tahay in dhibaatada intaas ku ekaato waxa raadinayay cid kasta oo ku guuleysata gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa hadii ay ka baxaan waa mahadsan yihiin ayaan leenahay ayuu yiri wasiirka warfaafinta Galmudug sidoo kale dagaalkii Gurceel ayuu ku tilmaamay inqilaab dhucsoobay oo meesha laga saarayay nidaamkii sharciyada Galmudug isla markaana uu ka hortagay maamulka nimankaas odayaasha ah in Gurceel ka baxaan oo haddana dawladda ay joogto ayaa warkeena uu yahay inta kale oo deegaanka iyo dadka waxa isku haya jawaab u noqon mayso anfici maayo ayuu ku jawaabay su'aal laga weydiiyay in Alsuuna awood ciidan uga baxday degmada iyo in kale ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu soo dhamaaday dagaalkii Gurceel isla markaana Alsuuna ay garowsadeen in sharciga raacaan oo ka baxaan magaalada si dhibaatada intaasi uga sii badan waa taa daawadayaal oo leh hadal socotaan wararka Galmudug iyadoo wararkeena inta ugu badan aanu ku eegi doono dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay Galmudug iyo baaqyada iyo hadalada ka soo kala baxay labada dhinac Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hoggaanka sare ee Alsuuna wal Jamaaca ayaa warar xasaasi ah waxa uu ka soo saaray dagaaladii cusla ee ka dhacay magaalada Gurceel iyo sababta rasmiga ah ee ay uga baxeen gudaha magaaladaasi Sheikh Shaakir ayaa markii hore ka tacsiyay dadkii ku dhintay degmada Gurceel intii dagaaladu ay socdeen isagoo kuwa dhaawaca ahna u rajeeyay caafimaad degdeg ah sababta ay uga baxeen magaalada Gurceel ayaa waxa uu ku sheegay inay timid kadib codsi kaga yimid ganacsatada bulshada rayidka senatoro siyaasiin reer Galmudug ayna aqbaleen ayagoo u turaya dadka iyo deegaankaba sida uu hadalkiisa u dhigay waxaan rabaa in aan u sheego ummada Soomaaliyeed in markii horeba soo dhaweynay baaqyadii nabadda iyo wada hadalka ahaa iyo in aysan dhicin dagaal oo aan ahayn kan Al-Shabaab lagu jira aan ahayn waxaanan u cadeynaynaa ummada Soomaaliyeed in aan soo dhaweynay mar labaad baaqyada ka iimaanayay culimada uqaasha ganacsatada siyaasiinta midowga musharaxiinta iyo beesha caalamka anagoo tixgelinayna shacabkeena ayuu yiri hoggaamiyaha Alsuuna wal Jamaaca oo qoraal soo saaray Sheikh Maxamed Shaakir ayaa dhanka kale xusay in uu aad uga xun yahay wixii ka dhacay magaalada Gurceel gaar ahaan burburka iyo barakaca ka dhashay dagaaladii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Gurceel sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay ku ballameen ayaga iyo dhinacyada kale ee wada hadalada garwadeenka ka ahaa in ay degaan ciidamadooda deegaanka Bohol oo markii hore ka soo bilowday dagaalka u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa Alsuuna wal Jamaaca sidoo kale waxa uu tilmaamay in laga codsaday inay wareejiyaan gaadiid dagaal oo hore ay uga qabsadeen Galmudug ayna wareejiyeen gaadiidkaasi oo laba ahaa
ugu dambeyntii Sheikh Shaakir ayaa waxa uu mahadceliyay shacabka iyo ganacsatada Gurceel ee sida weyn u taageeray muddadii ay ku sugnayeen gudaha magaaladaasi isla markaana ay dagaalka kula jireen ciidamada dawladda oo garabsanaya kuwa daraawishta galmudug. Hadalkan ayaa ku soo aaday kadib dagaal maalmo qaatay oo ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kuwaas oo ugu dambeyntii sababay in ciidanka Al-Sunnah ay iskaga baxaan gudaha magaaladaasi isla markaana dad badan ay halkaas ku dhintaan. Gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin oo markii ugu horeysay ka hadlay qasaaraha ka dhashay dagaalkii dhowrka maalmood ka socday degmada Gurceel ayaa hanjabaad culus u diray dadkii gacanta siiyay Al-Sunnah oo qaarkood ay ku sugan yihiin degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Gudoomiye Anis ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay dadka qaybta ka ahaa waxyeelada soo gaartay bulshada Gurceel isla markaana ay maxkamada ka soo hor muuqan doonaan. Sida uu sheegay, dadkaasi cid walba oo gacan ku lahayd oo Gurceel ha joogto ama ha ka maqnaatin, waxaan rajaynaynaa inay maxkamad ka soo hor muuqan doonto, raallina kama noqon doono in maalin walba la dhibaateeyo guryaheenna oo haddana xaafadahana lala joogo dad oo wanaagsan in la iska dhigo, wax shaqayn doona maaha, ayuu yiri gudoomiye Anis. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii uu ka dhashay khasaaraha kala duwan ee saameynta ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee degmada Gurceel uu saameyn xooggan ku yeeshay bulshadii halkaas ku dhaqnaa. Dadka reer Gurceel waa baraarugsan yihiin, mana ahan dad raba in ay laabtaan oo xilligan kadib lagu qancin karo. Aan jabhadeenno oo xaafado hoose aanu dagaalanno, waa dad faansan cadowgooda iyo kuwa wax u gala. Gudoomiye Anis ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar gaarsiin doonaan dadkii ku barakacay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel, isagoona hay'adaha samafalka ugu baaqay ka qayb qaadashada taakulada dadkaasi. Maamulka sare ee degmada Gurceel ayaa u muuqda kuwa argoosi xun kula kacaya dadkii gacanta siiyay ururka Al-Sunnah oo xilligana ku sugan degmada, waxaana sidan oo kale shalay wacad ku maray taliyaha saldhigga booliska degmada in ay si nabad ah ku joogeen dadkaasi isla markaana dad gaar ah la xiri doono oo gacan siiyay xoogaga Al-Sunnah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliska ciidamada Amison ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hoggaanka Al-Sunnah wal Jamaaca oo dhawaan ku eedeeyay in ay ka qayb qaateen dagaaladii cusla ee ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Amison ayaa markii hore waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeynta ka soo yeertay Al-Sunnah wal Jamaaca, iyadoo beenisay in ciidamadeeda ay ka dagaalameen magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Sidoo kale Amison ayaa shaac ka qaaday in ujeedka eedeyntaasi ay tahay mid lagu doonayo mid la iskaga horkeenayo ciidamada Amison iyo bulshada Soomaaliyeed. Eedeymahan ayaa ah kuwa been abuur ah, sun iyo kuwa xaasidnimo oo si bareer ah loogu talagalay in madmadow laga dhexgeliyo Amison iyo Soomaalida, ayaa lagu yiri taliska Amison warqadda ka soo baxday. Sidoo kale waxaa intaasi sii raacisay howlgallada Amison oo ay ku jiraan howlgallada military ee taageerada ciidanka dawladda, waxaa haga waajibka ay bixiyaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay, waxaana wax lagu fuliyaa in si adag loo dhowraa howlgallada iyo xeerarka howlgelinta. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Amison ay Soomaaliya u joogtay kaliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo in ay caawiyaan ciidamada dawladda. Ugu dambeyntii, taliska Amison ayaa xusay in ay xoojin doonaan waajibaadka loo igmaday isla markaana ay ka shaqeynayaan ammaanka dhuusamareeb iyo doorashada ka dhacaysa. Hadalkan ka soo yeeray taliska Amison ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Al-Sunnah haatan iskaga baxday magaalada Gurceel oo ay ku eedeysay in ciidamada Midowga Afrika in ay taageereen ciidamada galmudug iyo kuwa dawladda isla markaana ay siiyeen huf fara badan iyo gaadiid dagaal. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.